gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani maxamed sidiiq dhame maruu maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani uu ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ugu horeyn gudoomiyuhu carabaabay inka xisbi ahaan ay markii hore u haysteen mashruuca shaqo qaran mid faa'iido u leh qaranka soomaaliland iyo dhalinyarada ku dhaqanba balse uu ku dambeeyey foolxumo weyn iyo fadeexad wala uu mashruucani ahaa mid ay xukuumadda biixi ee laba sano jirsatay ay ku faanaysay gudoomiyaha oo arrinkaasi ka hadlay ayaa waxa hadalladiisii ka mid ahaa mashruuca shaqo qaran oo xisbi ahaan aan u arkaynay halaabuur muhiim u ahaa qaranka oo runtii aanu soo dhoweynay dhallinyaradan aanu arkaynay inuu faa'iido u yahay oo ka iman karto in dhallinyaradu ay ku yididiilato inay dalkooga shaqo ka heli karaan wuxuu ku dambeeyey foolxumo weyn iyo fadeexad waxaanu ahaa mashruuca keliyaatee xukuumadda laba jirsatay ay ku faani karaysay muddada ay joogtay talada qaranka mashruuca dhallinyaradii ka qayb gashay ee loo carbiyey wiilal iyo gabdhaba ballanqaadku wuxuu ahaa 400 kaalmood ee shirkadu qaadanaysa shaqaale aha inay noqonayaan cidda keliyaate ee ka qaybgalaya iyadoo madaxweynuhu ballan qaaday cidda shaqada xiraysatana ay ahaayeen dhallinyarada nasiib darro waxaa shalay soo baxay sawirka dhabta ah ee soomaaliland maanta ka jira iyo nidaamka cadaaladeed ee sinaaneed ee xukuumadda kulmiye ku hogaaminaysa soomaaliland 400 ee dhallinyarada ahaa waxaa la qaatay 300 oo ka mid a halka 100 kalena ay xukuumadda madaxtooyada ka soo qoratay iyadoo itixaankii lagaga jiro jaamacadda hargeysa ayaa 100 ka mid a oon ka mid ahayn dhallinyaradii shaqo qaran ee aan soo marin jidka iyo waddada saxda ah ee aan u soo samrin 3 bilood carbisku socday duruufihii dugsiga tababarkae darar weynaa ee dhallinyaradan ay u soo martay in 100 dhallinyara oo guryahooga joogay oo sariirahooga hurday oo buuxin shuruudihii shaqo qaran in laga dulgeliyey taasina waxay muujinaysaa xukuumadda u cadaalad samayn kari weyday 400 dhallinyaraa sidee bay ugu cadaalad samayn kartaa 4 milyan oo reer soomaaliland waa su-aasha isweydiinta mudan dhallinyaradaas oonu ku xunnahay waxaanaan u aragnaa in halkaa ay ka soo baxday musuqmaasuq weyn oo dhallinyarada lagu kala xulay sinaan la-aan 100 madaxtooyada laga qoro xukuumaddu wadataana aan ahayn ku xaqowlaha maadaama oo aanay ka mid ahayn dhallinyaradii barnaamijka shaqo qaran geesta kale gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dhallinyarada soomaaliland ay daris leeyihiin duruufo nololeed shaqo la-aaneed iyo ididiilo darro sheegayna xukuumadihii kulmiyey kala dambeeyey inay musuq ku rideen dhallinyarada soomaaliland dhallinyarada soomaaliland marka hore waxay daris leeyihiin duruufo nololeed shaqo la-aaneed iyo ididiilo darro xukuumadihii kulmiyey isxigay guus weyn bay dhallinyarada ku rideen tan maanta jirta ee ah in dhallinyarada laga dulgeliyeyna waa mid soo jirtay muddadaaba kulmiya dalka maamulayaba shaqada looma sinay cadaaladda dadka looma qaadanay dhallinyaraduna itixaankumay tartamay wuxuumay marka horeba ahay ka dulgeliska laga xishoon kari waaye maanta ee hudhaalka ka soo dhex baxay ee labada gooboodooda ay taxaan ee midna xukuumaddu wadato midna uu ahaa kii cadaaladda ahaa ay waxa weeyaan ay ka soo baxday waxaanaanu anagu marka horeba ogeyn oo aanu in badan ka hadalnay in shaqooyinka loo sinaado dhallinyaradii ka timi sool iyo sanaag ee gobollada durugsan ka yimi markii hore waxaa barhkood lagu yidhi itixaanka 2 toddobaad baa dub loo dhigay markay dub u noqdeen inaysa ilaahayn soo tabaabushaystara itixaankii 2 cisho kadib baa la qaaday taa laftigeeda iyadaan aanu arkayn inay ku tahay niyad jab iyo waxaana dhallinyaradu mudnayn oo aanay geyn 100 ka daba yimina waxay muujinayaan inaan dalkan cadaalad iyo sinaan xisbiga kulmiyaanu ku maamulayn shirkadda laftigeedana waxaan ognahay dadka shelholderiska kaa inay yihiin dad madaxtooyada ka dhow oo ka mid a waynu garanaynaa nidaamyada sadbursiguna jidka ay maraan axmed midnimo zahan tv hargeysa